له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواذا جانل كن روحي هم ديكور وولا شين الرحمة الروحي ما انتو حايدين وضا ولا ليه خالق إسا اكتهين بو وحايق سوق السن ان هم ان ابارتمنت تور مركا ان شاء الله هاد دواكنا قريق بنان كيسا اذن كاقص وبلاوايا انتان او بلدين او خروح بدنا درس إلا إسا وجدين محال ده هاي قريقا نيتو قريقا نقود اقان واي اكتين واي مركا ان this is all the way out saw jeedin bu sidaas qurux badan uu egyahay marka insha Allah hadirtaan wa galeena ila ay gurgeen hoos aad idin kaga bilaabaya sa u fahantiin wax walba insha Allah wixii baac iyo wixii intii su'aal ay soo weydiinaysan insha Allah gadaal aad idin kaga dhici doona walaalahay khaliga ee daawasho wacan saw jeedin wa kana guriga saan qurux badan uu egyahay aniga xaafad aad degana waxa la dhaha Parklands and actually Parklands or exactly ehna ma ahan waxay u dhaxeysaa Ngara iyo Parklands iyo waxay u dhaxeysaa Westlands waa xaafad aad u qurux badan oo aad u degan oo jabi degan ah waay masha Allah marka saa u jeedin walaalahay khaliga ee dabaqaaneeta u jeedin waa mid naga soo horjeedo meeshaan waxa ku yaala baala hindid ee caabudan meeshooda waay saa u jeedin marka waa kana ilbaabkeena waa kan ilbaabkaana ku laga gala kabacdi insha Allah ilbaabka la hadana aan si leena hor loo si gala midka cadaanka ku galeena marka ila socda walaalahay khaliga ee waa kana waa soo galnay marka saa u jeedin building kan inta deganahay inta i weydinayse dabaqa khali ee degantahay miya ha walaalahay khaliga ee dabaqa ee khali degantahay waaye darisanahay hal building aad deganahay marka waa kana saa u jeedin ilbaabkaasi madoog ah ka galeena gurigeena kan waaye channelka oo khalina waa ka daawateena fila meeshaan u jeedin waa parkingkii ilmahan way ku ciyaaraan baaskiilada iskaga wadaan galabti markii la gaaro ilmaha hoostana la iska keenay la iska qorxeesta marka sidaas qurux badan oo egtahay zaid u weyn yahay ilaa gadaal waaye ilmaha qaar waxay ku dheelayaan balloon qaarna baaskiil ibaray ku wadaan meesha iskaga ciyaaraan walaalahay khaliga ah marka waxa idin leeyahay soo dhawaada waa kana intana dabaq kala naga xiga geeskan inta kale dabaqan kale hindi bisa degan Soomaali looma ogolo marka midkeena nin bisa loo ogol yahay Soomaali marka walaalahay khaliga waa kana hadana gadaal soo duwaa insha Allah waa kana in meeshaan inta qaybta gadaal waaye waa isla building keen zaid u weyn yahay dhirir ahaan dhinacaas markii laga arkay uu dhuwan yahay laakiin dhinacaan intana u bilaaran yahay hadda marka koraasi aadina walaalay khaliga meeshaan u jeedin waa stairs-ki iyo elevator ka meesha laga raacay waaye marka hadda ku elevator ka koraya and then marka gudaha galna insha Allah isla arkeena waa kana gurigeega waa imaaday hadda marka insha Allah waxa idin kaaga bilaabaya ilbaabka hor laga galay waa kana saanu egyahay halkii oo dabaqbo waxa way laba guri iska soo horjeedo oo kaliya marka walaalahay khaliga waa kana marka saan u gashidko dhinac waxa ka soo qabanaya balkoonka balkoonka netsana saa u jeedin nice view leeyahay zaid u qurux badan yahay marka insha Allah aniga waa ogtiin guriga net waa ku cusbahay ani xataa mar dhaw soo degay marka insha Allah decoration badan u baahan yahay waxyaabo badan in laga kala haweeyo hadda saa ku soo degay wax dhan maba aan ka kala toosin wax kala kuma sameeyin sidiisa ugu soo degay ilaa hadda uu yahay walaalahay khaliga ah geeskan kalna waxa naga soo qabanaya musqusha martida marka saa u jeedin waa kana musqusha way yar tahay qawees ma lahan musqushaaneeto oo banaanka ko martida bisa loogu talagalay just qofkii musqul kali u baahan leh laakiin intii guriga martida ku imaato oo seexanaysa camal musqulaha gudaha galaayeen walaalahay qaaliga ah marka waxa idin leeyahay ku soo dhawaada inta oo i weydiinaysa guriga beeciisa guriga beeciisa waxa waaye 70,000 waaye $700 marka meeshaan inta fadhiga waaye saa u jeedin waa kana saan u weyn yahay fadhiga hore ak soo guuray zaid u yaraay hadda intaan yirist intaan oo fadhigu goon yahay waa fadhigii marka dhinacaas kalena boos weyna ka banaan asna dhinacaas inta asna waxa waaye dining ka waaye dhinaca marka ka istaago meeshaan saa u jeedin waa kana fadhigii waaye xaggana ilbaabkaasna ilbaabka laga soo galay waaye walaalahayga khaliga ah intana waxa waaye dining-ki waaye saas uu weyn yahay guriga masha Allah marka walaalahay khaliga waxa idin leeyahay kusoo dhawaada Parklands guri fiican laga helaa
هذا 70 وابا رخيص بحافظها نيتو إلا قريها سغال بخلو دولار إلا كون إلا كون إي وحلا جرال كريا لو بيل أو ديبوسيت إيه إلا إي بيل أو كري إيه نوال ديوا ولاله غالي إيه مركو حايدة نجينا إن شاء الله إنا إنت سيتك فايدين ساو جدين واكنا ميشا نيتا نجيكا دي واي jika zaid uu intahay ani guri yariisko iskaga soo gurmugtay alaabta dhan way ku yareed marka hadda guri weyn aan soo degay alxamdulillaah in alaabti dhan way ku dhudhunto wax laga arkay mobile hanbo meeshaan sa u jeedin waa kana jikada leeyo waa id dhan meel kasto corner ila corner xagana waa pantry meesha pantry room waa in cuntada iyo wax laga gashto raashinka marka walaalahay khaliga ah waxaana dhinacaana weli jikada aan naga heeso inta gas cooker ay yaalo waxay noqonaysaa armaajada dhinacaaneed ina gudaha waxa ugu jira alwaax ina ka bixiyo so that oo gaaska banaanka iga yaala u gashto insha Allah ilmaha uga xareemeesho because hadda sa safe ma ahan laakiin weli ma sameeyna insha Allah waqti la jira ina sameeyo waan idin la wadaagi doonaa nooca u bedel doona insha Allah waxaana meeshaana pantry gi waaye marka hadda insha Allah dhinaca qolalsha idin tusaya musqusha neeta u jeedin waa musqusha banaanka oo martida waaye walaalahayga qaaliga ah kooda marka oo dhinaca qolasha aad galeysid hadda idinku qabanaa insha Allah waa kana meeshaana kasoo galeysa ilbaaba oo saas ugu soo galeysa ka bacdi koo musqusha saakaas soo qabaneyso and then waxaa ku xigo qolka oo martida ku xiga walaalahayga qaaliga ah I think ina oo safiic ay fahmaysin waa kana marka qolka neeto asin weyn yahay sas u yaro laakiin xoogaha saddexda qol midku ugu yaro ku jiraan waa kana hadda wax dhan ma yaalo walaalahay qaaliga insha Allah aan waarajeenaya xasna ina sharxo oo martidu u sharxo qolkan saa ogtihiin boo hore oo aragteen waa qolka ciyaalka asna waa kana masha Allah weyn yahay zaid nafas badan ka bana waxyaabo badan u baahan yahay marka saaidin sheegay walaalahay qaaliga ee guriga decoration badan u baahan yahay hadda iko e shopping waa tartiib tartiib nolosha tartiib waay waxa way wax kasta tartiib tartiib hal mar buurto waxa orod lagu mu kori karo waxa geedka orod ku kortid hore orada ugu soo degay ala maqli jiray saas waay marka waa kana kan waa master bedroom ki marka master bedroom ka ugu weyn guriga iyo fadhiga master bedroom ka zaid uu weyn yahay musqushiisana waa tan horan waa idin la wadaag walaalahayga qaaliga ah marka guriga labo balkoon uu leeyahay midka kale labaad idin ku qabanin walaalahayga qaaliga kasto isku dhex kacsan yahay marka insha Allah asna maalin kale video idin kaaga soo sameyn doona idin tus doona laakiin inta kale oo guriga oo ka kooban yahay waa idin la wadaagay waxaan kaaga tagayaa sidaas iyo maca salaama bye bye.